بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولعليكم سودة بعد جنار كينا حاسي هويو هدا حاستا هدا هويتهاي هدا لبدا بربت إنو قطيت إنو قطيت إن شاء الله فيجركا أما حاس كلي أما هوي كلي وذيبر أو هويتا كساب سنسو ماليات جنار كان إن شاء الله جنار كاغواي هدا كيشد بيرم الله الكريم سسكرايب كنو سار فيديو عشان نغلا سعودة وحان فيديو صادقا سدح مالين أسبوعي سنين iyo arbaa iyo jimco insha Allah ayaga soo gelinaysan video yaashida hadii Ilaahay raali ka noqdo soo topican waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga laftiga inaan ka hadlo maana rabin laakin I was like yesterday Melka State Italy shaleto dadka dhan way ka hadlayeen anoo like okay maxay taa waxaan laga hadlaayo in marka arkayna macnaha in insha Allah aniga laana waxaan rabaa inaan ka dhibto ra'yigeega inta aniga ma taqaana ayaana ra'yigeega ah insha Allah bidmila al-karim waxaan fiirsanayaa gabadhan liirado in deqa afro in oo ku dhawaaqday in mataqaana ay san rabin in la duugo bal videogeeda ila fiirsada soo reaction video yar baan ka bixinayaa videogeeda 20 daqiiqo miya something like that video kana ma aan qaadanaa inta muhiimad dunba ka soo qaadanayna insha Allah soo aan isla fiirsano anigu waxaan ka soo horjeedaa oo halkaan u soo fadhiyaa marhaba qof kasta oo iga keeri dambeeya arrintan quseysa anigu in lay aaso diyaar uma ahi waxa weeyaan anuga hal gabar hadday imaydo is okay xitaa dadka mayra intay soo kala cararaan bay maxay yahay dadka isugu tagaano jijiidaan dadka meydka ah anugu waxaa soo dhan marhaba barafuunada iyo cadarada aadka u udgoonna ma jecliyayaan laygu shubin sulkana yaan layga xirin qabrina yaan lay gelinin qofka qabri iyo qoda ee qabri i geliya maalinta yowmal qiyaamaan haystaa macafiin ajar iyo xasanaadna ka heli maysid xabaashayda qofkii ii soo ducaynaya ama si wanaagsan waxa weyaan ii wanaajinaya deeskuud laakiin in aniga leh xabaalo oo dad ciidigu u jiga iga shushubaan ma rabo. Okay, assalamu alaykum. Video kana ma wada fiirsanayn qof kale oo video ga insha Allah internet ka meel kasta ku jira hadii la yiraahdo waa ka fiirsan kartaan. And gabadhan aniga inay heesto waan garanayaa in ma taqaana masha Allah. Anyway, and waxay tiri aniga ma rabo in la iduugo markii aan geeriyoodo. Gabadhan waxay leedahay adiga meelahaas hadal ii dhigo duurka geeda korkood halay kor saara hadaan dhigto. Okay. That's not a problem. Any problem weyn uma arko. Waxaan u arkaa problemku weyn waxaan u arkaa waxay tahay Soomaalida dhana wada kacday and they were like waxay dhahayeen ma taqaanaa in dadan waxaan arkaa xataa iyada inay kofarta ku sheegayo inay qaldan tahay inay ma taqaanaysan. Gabadhan diinta Islaamkii wuxuu sheegay dhanay kasoo horjeedaayo ma taqaana listen you guys hortareto hold your horses chill ilaahay bal subxaana wa tacaala faatixada aqriya iyo nabigina ku saliya ani gabadhan hadda magaal baan leeyahay no gaal ma aha waa gabar ashaadanaysa oo muslimad ah maxaa la dhahaa ii sheegan laakiin problemku meeshaan jiraa waxay tahay gabadhan waxay qabtaa aniga saan u fasirtay weeye moogtahay waxay qabtaa cudur la dhaho claustrophobic gabadhan claustrophobic waay waxay ka baqdaa meelaha yaryar oo mugdiga ah cariiriga ah dadka dad badanaa jiro oo saasoo kale claustrophobic ah oo ma taqaana aanan xataa wiishka caadiga aan raaci karaynin because wixii markuu cariiri ku soo noqdo ma fahmaysaa so abayo waxay qabtaa cudurkaan macnaha in issue gaana haysataa dhibkaana haysataa oo claustrophobic la dhaho marka waan fahmi karaa dad badanaa jiro kasoo sokoo taas kasoo tag midda kaleeto jirtaa waxay tahay aniga inala hadlaayo dad badan oo kaleeto ay la mid ah qabriga waa ka baqaynaa waxaan ognahay in mataqaana su'aal qabri ay jirto waxaan ognahay inay mataqaana in cadaab qabri ay jirto you know waan ka baqnaa aniga number 1 fiirkay ugu weyn aan baqo waxa waaye qabriga is waxa kaliya aan ka baqo may fahmaysan okay in gabar walaashay waxa jirto in waxay adduunka ugu baqdaa inay dadkan matqaan inay saxato oo dhimato you understand way saxanaysaa waxaan ka baqayaa tirid my biggest fear waxa waa inaan saxdo oo dhinto I'm like why because well wax fiican bay hadda hurdada nafta ka baxdo you know it's nice and no waxa kulaad aan waxa u baqayaa tala kulaadahay anigoo saxda oo soo kacay oo qabri ku jiro
you know, no warning, no sign, nothing, you know, shock majro, you know, marmar qaar ku accident marka gasho kugu soo jeeda in juk soo socdo, you know, you die wa ogtay inaad dhimanaysid somehow, laakin marka adiga aad hurdo iska seexatid laakin aad soo kacdeedna qabri adoo ku jirto soo kacay, it's kind of horrible, waa fahmi karaa abaayadaas meesha ka hadlayso. So abaay deeqo marka iyada maadaama aniga aan dhakhtar maahi, actually I don't know, laakiin ana saa u badiya waayo soo moogadiin gabadhan wax kale kama aha, waxay baqaysaa waxa waaye qabrigaas mugdiga la gelinaya, xataa waxay ku leedahay maradayaa la igaga duubin surka, wejigayaa laga xiran. This gabadhan waxay qabtaa big time, and maxaa la ii sheegayna claustrophobic weyaan big time, mi fahmaysaa? So annaga haddaan muslimiinnahay waxaan ognahay haddaan dhimano inaan iska tegaynin oo nala soo kicinaayo qabriga nalaga soo kicinaayo, which iyada taas keliya u tahay dramatic ay u tahay iyada, mi fahmaysaa? Taas keliya waxa u ah yacni iyadoo claustrophobic ah haddana og qabri la sii gelo, haddana og inay soo kaceyso, mi fahantay? Qabrigeeda ku dhex jirto. So I can understand dad badan ay haysataa problemkan, okay? Diiniyan ahaan maxaa laga qaban karaa? I don't know wixii laga qaban karo diiniyan ahaan, laakiin abaayo waxaan kula talin lahaa hadaana tayda tahay maqli karto, I don't know meel lagala xiriiro. So waxaan kula talin lahaa she has to look, seek help, waa inay raadsataa, she needs to seek help, waa inay dhaktar u tagtaa. Horta claustrophobia, problemkan claustrophobia da inay diil gareyso waaye, ee mataqaana ay sheegana ay ka hesho, mataqaana daawo ay ka hesho, ay ka caafimaado, okay? Aniga dadis waxaan dhihi lahaa taas waa reason clear, ee mataqaana abaayo dhibkan kaga bixi karto, ma fahanteen? Because anagoo dhan qof walba wuxuu haystaa wax uu ka baqo oo fear u ah, mi fahmaysaa? So I think abaayana dhibaatadana fear u ah. So I don't know, hortareeto walaashay markay dhahayso aniga hali geeyo banaan duur, hali geeyo, waxaan dadka loo geynaynin banaan, loogu daynaynin cuduraa ka dhalanaya walaalo, okay? It doesn't matter haddii mataqaana ii sheegeen waddankii oo waddan dhan laba qofood ama kun qofood ku nole u jiro, dhul banaan jiro, cudurra ayaa faafi karo qofka meydka markii banaanka la dhigo looga tago, they gonna be diseases, cudurra faafi karo. So that's why qofka meydka in la asturo ay tahay, mi fahanto? Oo la duugo, okay? Waan ku qasbanaa inaan meydka iska fogeyno, waayo cudurrada kasoo bixi kara, ka dhalan kara ka badan, okay? So that's not gonna be solution. Ma umaleynaya adduunka inay marnaba solutionkaas keenaysa, dhis qof meyda banaanka sala dhigo. That's not a solution. And maxaa la dhahaa, I don't know, maybe inuu ilaahay ku naxariisto oo badda ku dhimatid. How do I know? Ilaahay baa ma ogtahay. Badda haddaa ku dhimatid, baddaasaa ku qaadaysa, khalaas, u ma gelaysid. Laakiin iyadana waxay ku xiran tahay dadaa jiro oo ka baqo badda iyo biyaha inay ku dhintaan, qofba waxbaa jiro oo ka baqo. So anyways, walaalahay, gabadhan walaasheen ah, don't judge, yalla judge gareenin gabadhan. Insha Allah bidmilaka qofka ibn aadig inaa fahanna waay, where in tu kasab, where is he coming from, where is she coming from, waaye u leedahay arrimahan, maxaa dhacay, waaye sababta ay u leedahay maxay tahay, waa inaan ka fikirnaa oo seeftan la boodino gabadhii mataqaana wow, you know waxaan ka hadlayo horta. Chill, you guys, chill, okay? Hold your horses. Marka walaasheen, horta walaashay waa usoo duceynaya insha allah bismillaahi kariim inuu ilaahay subxaana wa tacaala ka qaada baqdintan. Baqdinta waxa waaye waxyaaba qaarkooda badan ay kaa reebaysaa, ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qaada baqdintan, iidana soo hadeeyo, anagana soo hadeeyo. There is nobody oo mataqaana oo perfect meesha ma jiro, kulligan waa dambi waa kuwada jirnaa, daily aan dambi galnaa, so maydaan fahmin. So walaashay, ana waxaan ku dhihi lahaa, inta hadda adduunka aa ku nooshahay, inta hadda adduunka aa ku noosha, anaga dhana dambi ku wada jirno. So iyadana waxaan kula talin lahaa anaga inta adduunka aan joogno aan noolnahay, anaga intaan noolnahay adduunka aan joogno, inaan mataqaanaan isheegeyna wixii aan qaban karna aan qabanaa, yacni you know, yeah, wixii aan qaban karna aan qabnaa, just to be on the safe side. We don't know, ilaahay raxmadiisa unbaa janno lagu galaa, laakiin we have to inaan dadaalno, qof walba inuu dadaalo, waan ku qasabnaha, waan ku qasbanaa iyadana sidoo kaleeto walaashay inay dadaasho waaye. Haddaa saas u baqaysa, weli waxaa kugu jiro maxaa la isheegana rajo weynaad leedahay. Qofka markuu baqaayo rajo leeyahay, you guys, ma fahmaysaan? Abaayo marka rajo fiicanay leedahay, maasha allah. Qofba sida wax u arkay mugtiin idinka qaladaa dad badan u qaateen, laakiin anuma aanan qaadanin. I understand, waa fahmay, horaan ka fahmay, waan
كفرح إني كفكر السوق جريدة قفكم أكو جريز كفكر عيوم عنها جانس كسبة إنه سوء هذا إن شاء الله بإذن الله الكريم ما يقام كجونا مالك مالك يا نوجر أو مالك استجيرو كفكره ويرنا هاي مثانتين كوي لها أون حارس تلا بيكوز جريد إن أجانا ومتقن كفك جان كفكرنا every day وحوا وحق أن حقنا وعدنا وإلونا صومها أنا جريد إنه حنود حسكلي حال نف عن قاد عن كلا قادنا مدة لبعد مرك أبايتن كل أنا حاملين عذر كان كلاستروفوبيك وكينا يو مرك ولا شيء معن ولا عليه معن وحايدين شيء جاي ولا شيء أنا معن يانا جاج قرينين لس وإنا سودوينا وإنا سودوينا ولا شيء معن وإنا أشجنا إن راتسو دكتور عاويو إن محله إشجنا قبلنا قبلنا قبل مسلمة حواي وقبل أشهد نيسو مسلم دمبيلة هجرو مرك أنا قلنا دمبيلة النهاي مرك إذا إله سبحانه وتعالى نسوا هذه متقنا وحياها نهاي سيسان يكوجت إنه كسو هذه يو إذا will still chance في عنا هي ستة أبا أنت نوشة ونفتك وقص عطو جانس هاي ستة أنا قلنا أهاي سنة إن توت كأنه توت كأن إله سبحانه وتعالى كبري إنه بقدر أنت نيد هذا كقاضو أوكي إن شاء الله بإذن الله الكريم ولا عليه أنت سبحانك كنت جاية هذي مناكس مالي مناكس دونك ملك ستكونوا شيئين إن ولا شيء إنه أسود عي إنه أسود عينا إنه إله سبحانه وتعالى سو هذا يبغدين تانا كقاضو بإذن الله الكريم.